Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba naga daawanaysaan ku soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo soo gabagabeeyay doorashada gudoomiye ku xigeenada gudoonka baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari xilli uu jeedinayay khudbadiisa sanadlaha ahayd ee 3 sano ka hor markii la doortay oo kaga hadlay waxqabadka xukuumadiisa muddada xilka uu hayay xildhibaanka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeedna waxay ka qayb galeen munaasabad lagu taageeray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale loo doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wasaaradda Maaliyadda Puntland waxay magaalada Boosaaso ugu qabatay tababar maamulayaasha gobollada Puntland u jooga Wasaaradda Maaliyadda Puntland. Magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo agaasimeen ururka ardayda ee Khatumo waxaana lagu dhiirigelinayay arday ka soo jeeda deegaanada Khatumo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah wararka TV-ga SBC xilligan qodobada ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkeena xilligan. Hase ahaatee qadar hayseysa kadib ayaa daawan doontaan warkaasi oo dhameystiran haddii Allah uu wadaleed. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal isku soo noqod wanaagsan meel walba oo naga daawanaysaan ku soo dhawaada warka TV-ga SBC oo dhameystiran waxaan idin warrami doonaa xilligan anigu Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Xildhibaanka ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu taageeray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo mar kale loo doortay gudoonka baarlamaanka Soomaaliya ee 4 sano ee soo socota. Warbixinta warka waxaa bay dhaba ka soo diray wariyaha Maxamed Cabdicasiis Salaad. Kulankan oo ahaa mid lagu taageeray gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka loo doortay mar kale Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada iyo marti sharaf kale kulanka ayaa inta badan mas'uuliyiintii hadallada kooban ka jeedisay waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay gudoomiyaha la doortay ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inuu mar kale hoggaanka u qabto aqalka hoose ee golaha shacabka awi daarood dir marifle digli marifle Soomaaliya koolka andaas maayo kooyana nebadaan kooyen maayo kooyana ilaahay amarshay taageeridii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari taageeridiisaan kooyen gudoomiyaha hadda marlamaa diblandoodi oo eh Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari runtii maylanaa gudoomiye soomaaliyeed eeta golaha shacabka soomaaliyeed iyo gudoomiye eeta ummadda adaha ku jeedo ku dhalatay may la mid eeta farxadii damaashaadkii iyo maarna dabaaldega soomaali guud suubyo hayta oo wali la fiyaabay shalay ku soo noqo hormaray gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Jawaari gudoomiyaha shacabka hadawaw maykii sheegay nawalka aragnaa may toorada
حلبان إبراهيم محمد إبرو وكمدا حلبان نادة دولادة كونفر قلبات أيار دنكيسة شاقاي إنسي وين أيوسو لوين أيان قوشو وقاري بروفسور جواري هدي أيهين حلبان نادة دولادة كونفر قلبات أي كتل مامين قوشا هسي مدسو هيتي شعب كسو ماليات ما مسلم قطامنا أو يوجد قصي شرف دلي عن قبيب قلي وفلدا لكتاجر أو فيزر ما عمل شيء اسمه جباري يعني نستفيدوي مثل دينا احنا تاجران تاجر ما يتاجران بقول تمني أفرت سلامي السلام على التاجر أول إبواه أنا نبان سوماليا أو دل نحن بابا يشجعنا علي جيك لان تفوتو قبلو بوكس بقول لي Postal kapal itu berbangsung dan tipu leh diwali buat dia di New York sekarang boleh. Soalnya yang main bape nasib bukan detai. Ini lang. Lepas itu dia kabinet leh ini hilang naik tay. Lepas itu dia wahal bawa nak kembali. Dan suruh dia kerja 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 yang dia kori. Oh, persen yang ada main sen. Oh, ada ni dia main buat di bangkit naga ni. Ini tu lah apa orang yang kalah ni orang Malaysia. Muhammad Asis Salat TV Gehradi SBC Baydabo. لعاق عدد كيدو اوغارا يوكون يلابا بغول او دولار كامريكن كانا وحالا غارسيي آباها دالاي غبار ير او غوبتاي او كوسوغان دقمدا عابد واق اي وقويغا غوبال كالقلقدود وربحنتا وركا واحا عابد واقا سو دري ورياه نهال كاسي نوغا سو ورهما ماهاد بشير عثمان نبعا علي فارحا او غبار نباتيسان او دبقب صدي او انتو دوات كان كسي ديني تلفشيكا عالمي غاية SBC ايا وحالا سو غارسيه لعاق دان كون يلاو بغول او دولار كماليكن كا لعاق تان او داد كي صدقائستي اي كسو آدية قدي كدام قداي نباتا دا عرباني غا اي كو حبستي قويسكا غبار دا عير اي كا قبتي غبار كالانا اي اسبتال هر جيسا عافيماد او تالو ايا قدي غو وحا اي ابي علي فارح محمد قري كوري جيين كون يلاو بغول او دولار كماليكن كا دهابا حاشي جوا وائل احمد اور او كميدا قدقا او استاغي واحكا قباشادا قبادان يار دفو كو قباتي ايا كوري چيه لعاقتان آباها دالي قبادا إلما يار او هردان يار اكادا شاي دير كي اسلاني مادان سو قاضي آدهو داد سوماليات ايا كدن دي ارنتي إلا اهي جزاء وناكسان هاي بن كوشي سيري واحا چرتي ارن قف سوماليا او المقعي سيئي شاقين نس دولار ايو سو طورا اوود دي سيئي اهيد اهد بان اغفر حمر كان نس دولار كا اركي هادو واح كبادان هايو inu sadaqaysan lahaa lacagta aan wareejinayo waxa weeyaan waa 1200 dollar 1200na ilma kala ninkaas aad ugu xanuunsan oo dhibaateysan wax wax qabanaya ma aha laakiin waxaan leenahay walaalihi soo diray allah ka jiseeyo cali faarax qaba lacagtan halka waxaan isugu nimid ilmaha yarka oo dhibaateysan ilmo Soomaaliyeed oo reerkooduna sabool yahay waxna aysan haysanin waxaan ka codsanaynaa ummada muslimiinta oo dhiga قار كميدا قدقى اسكو حلقامي ان قبادا يار اي مسلمين تاو صوبان ديغان لبكيدا ايا ايونا هقوب تاكاها اللي واحان كاوتسنا اسلام كورتا وكان خير الله سيو اسلام كان وحوكين هاودا مقران معلفة غين معلفة او ولالا او قويس دنيرا او مانتا جوا oo ay ku tabarucaan wixii ay awoodaan gudoomintii ayaa aabe Cali Faarax Maxamed Gurey waxa uu mahadceliyay dhamaan intii ka damqatay gabadhiisa yar ee lacagta u soo diday waxaana muslimiinta ka codsaday in ay soo caawiyaan dhahas minnata al-hargeysa minnahad antunt aganahay yaan waxaan ugu mahadcelinayaa ummadii gurmatay oo Soomaaliyeed haday dabad jiraan haday daaqalka joogan ilaahay ah ka ajar iyo amaasi walaalayaalow intaas مكة فينك ده هي دتكاس إياه لمنا تادي جذور متين وأنا دي جذور متين. ما عاد بشير عثمان وربعين تعلم إياه SBC وركو قوي قل جدود عبدوا. وسردة مالية ده بنتلان وحي تبر وقبتي مجلة بوصاص ويحرون تا جبل كبري ما منوياشة وسردة مالية ده بنتلان أجوجس جبل ده بنتلان وربعين تورك أن وحي بوصاصين وجود ياريي عبد غني أحمد محمد عبد غني بوص.
wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari tababar ugu qabatay maamulayaasha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Puntland. Tababarkan ayaa salka ku hayay barnaamij cusub oo wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku shaqeyn doonto sanadka cusub ee 2017. Furitaanka tababarkan ayaa waxa ka qayb galay wasiirka maaliyadda Puntland iyo ku xigeenkiisa sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Abdullahi Sheekh Axmed wasiirka maaliyadda Puntland oo tababarka furay ayaa ka qayb galayaasha waxa uu sheeray barnaamijkan cusub oo wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku shaqeyn doonto sanadka cusub ee 2017. Waxaana uu sidoo kale kula dardaarmay in hantida shacabka ay hayaan sida ugu wanaagsan ay isaga xilsaaraan. Horta sanadkii la soo dhaafay shaqadii wanaagsanayd oo aad qabateen iyo wada shaqayntii fiicnayd inaan idin mahadceliyo, maad ilaahbaa iska leh inaan idin mahadceliyo, si fiican baad u shaqayseen. Wasaaradda maaliyaddu goboladeeda, xarunta, madaxda executive-ka, kuwa dhexe iyo shaqaalaha dhammaantiis, waxaan leeyahay ku soo dhowaada intii la tanaalka isugu timi waxa weeye intii u ahayd hormuudka barnaamijkan aynu sanadkan hirgelinayno oo ina ka caawinayo Bangiga Adduunka. Barnaamijkan waad aragteen, waad la socotaan, intiina tanina waa inta loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Faahfaahintiisa waxa geli doona waa seminaar ama tababaro aad hore u qaadateen, control iyo adkeyn iyo xafidaad hantida aynu ummadda u hayno. Billaahi calaykum, waxa la joogaa waa adduun, Alla iska ilaaliyo arrintaa, waa inoo furan yahay. Tababarkan loo qabtay maamulayaasha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Puntland ayaa socon doona maalmaha nagu soo aadan, waxaana diiradda lagu saari doonaa barnaamijka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland ay soo kordhisay. Cabdiqani Boose, SBC Boosaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari guushii uu ka gaaray tartankii ka dhacay golaha baarlamaanka oo uu ku soo baxay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hambali u diray ciidamada qalabka sida oo kaalin muuqata ka ciyaaray, buu yiri in ay sugaan goobta ay doorashadu maanta ka dhacday. Maanta waa maalin kale oo weyn oo ka mid a maalmihii Soomaaliya baryahan dambo dhanba dadka Soomaaliyeed guulihii waaweynaa ay gaarayeen oo ay soo calaameynayeen maalin walba meel ay higsanayeen inay gaareen. Waxaan rabaa halkan inaan uga gudbiyo hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, guud ahaan gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka muxuu ahay, si gaar ah ayaan ugu hambalyeynayaa sida deganaanshiyaha iyo xilkasnimada leh oo maanta ay waajib weyn oo dastuuri ah ay u guteen oo ahaa doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay xildhibaanada dhammaan, waxaa kaloon sidoo kale hambalya leeyahay dhammaan raggii tartamayaasha ahaa ee u tartamay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka ah, sidii biseylka siyaasadeed iyo biseylka maxaanku iraahday dowladnimo ee ka muuqatay intii ay hadlayeen iyo intii ay meesha fadhiyeen. Intaba hadalladii ay ku hadleen, aqbalaadii ay aqbaleen, sida maxaanku iraahdaa go'aanku uu u dhacay oo maxaa daahfurnaanta lahayday, ayagana waxaan leeyahay waad guulaysateen. Soomaaliya ayaad muxuu ay guulaysiiseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Ma aha cid laga adkaaday, cid adkaatay ma jirto, laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya guulaystay, ummadda Soomaaliyeeda guulaysatay. Intaa kadib waxaan si gaar ah hambalyo u leeyahay guddoomiyaha cusub mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo aan leeyahay isagana hambalyo. Xil culus ayaa lagu doortay, dadka Soomaaliyeedna ammaana ayaad u qaaday, nin lagu yaqaanana waa tahay inaad ammaanada ilaaliso. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha kula galab galo mas-uuliyaddaas iyo xilka aad qaaday,
وانا كوهم بليينينا وانا كوهم بليينيا كالسوني ذا شعبك الصوماليات واي متليان قرها شعبك اد كسيين اد كوكو ليستي كسبطي كالسوني ذا اذينا وحن كوريا همبليو وانا كوري جينيا بارلمانكا طبانات قرها شعبك ان اد كوه قامي دونتيد سي وافقسان دستوركا xeerarka dalka iyo xeerosaadka baarlamaanka iyo danta dalka iyo dadka iyo diintaba sida ay ku jirto oo dalkan maslaxadiisu ku jirto waxaan leeyahay ilaahay adigana wadada toosan allah ku waafajiyaan leena oo hambalyeenina sidoo kale ugu dambeynta waxaan rabaa iyadana inaan bogaadin hambalyo mahadcelin intaba aan u diro ciidanka qalabka sida jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo guud ahaan u istaagay doorashada maalinta bilaabatay ilaa maanta u taagnay si gaar ah 48 saac ee la soo dhaafay ee howlgallo iyo istaag iyo maxaa ku jira hordabeel iyo maxaa ku jira qorax iyo dhaxan ugu taagnaa sida ay u xaqiijin lahaayeen amnigu inuu sugnaado si doorashada ee kalsooni buuxda iyo ammaan ay ugu dhacdo adinkana waxaan leeyahay waad guuleysateen ambalya inta dhimana maxuu ahaay ku wada sida u adkeeya amniga dadka Soomaaliyeed si ay uga gudbaan xilligan cadawgu uu doonayo dadka iyo dowladda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya inuu kufiyo oo doonayo sida aad weligiinba geesinimada uga hortagi jirteen kuwada waana ku mahadsantihiin dadaalka aad dalkiina aad u sameysan iyo dadkiina dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo Ilaahay idinkiis inta yarta ay hartayna si wanaagsan oo guul shacabka dhan ay ku jirto sida tii maanta dhacdayna daahfuran oo maxaan ku leeyahay qarsoodi iyo shaki iyo cabsi iyo midna aan lahayn ee mas'uuliyadda daliil cad ayay u tahay dadka Soomaalida dhaqan ahaan inay dimuqraadi yihiin oo ay leeyihiin dhaqan dimuqraadi ah sida ay u dhaqmaan iyo sida ay u aqbalaan waxa ka soo baxa inta dhimana sidaas oo kale si aad iyo aad u qurux badan oo fudud inay ku dhamaan doontaan rajaynayna hambalya mar kale dhamaan shacabka Soomaaliyeed Haajir Abdulqaadir Nuur Warbaahinta SBC magaalada Muqdisho Ururka ay ku mideysan yihiin ardayda ka soo jeeda deegaanada Khatumo ee ku sugan dalka Uganda waxa ay munaasabad ay ku dhiirigelinayeen arday ka soo jeeda deegaanada Khatumo ay munaasabad ugu qabteen magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda warbixinta warkaana waxa Kampala ka soo diray wariyeena Cabdinaasir Axmed Haaji Cabdinaasir Daad munaasabadan oo soo qaban qaabiyay ururka ardayda qaatuma ee waddankan Uganda ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu dhiirigelinayo arday Soomaaliyeed oo ka qalin jabisay heerarka kala duwan ee jaamacadaha ku yaala dalkan Uganda kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada maamulka qaatuma waxaana ka qayb galay xubna ay ka mid ahaayeen wax garad ganacsato gudoonka ardayda Soomaalida ee waddankan Uganda iyo sidoo kale arday kala duwan oo wax ka barata jaamacadaha waddankan gudoomiyaha qabanqaabada xafladda dhiirigelinta Ismaaciil Cabdikariim Maxamed oo daafuray kulanka ayaa soo dhaweeyay ka qaybgalayaasha sidoo kalena u mahadceliyay cid kasta oo maaliya maskax uga qayb qaadatay siday u qabsoomi lahayd munaasabadan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu soo dhaweynayaa xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ardayda qalin jabiseena waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin hambalyaan idin leenahay waxaan idinkaga mahadcelinaynaa juhdigiina iyo dadaalkiina aad soo samirteen maantana aad meeheli maasheen oo aad tihiin arday qalin jabisay wax ciyaar ciyaar ama aha inaad koofiyadda madaxa ka saraysiisid qof mar koofiyadda madaxa ka soo saraysiiyey iyo mid higsanaya wadadeedii ku jira unbaa dareemi kara muhiimadda iyo ahamiyadda ay leedahay jaamac maxamed bilay sidoo kale xamdi faarax aadan oo ka mid ah ardaydii gaartay guusha waxbarasho ee kulankan loo qabtay ayaa si isku mid ah u ballan qaaday inay dib ugu celin doonaan waxa ay barteen dalkoodii hooyo waxa weeye hadafkayga in aan mar walba ardayda ama dadka iga hooseeya aan ku caawiyo wixii aan ku caawin karo waxaan ku hanweynahay muddo aan dheeraan inaan dalka Soomaaliya ku laabto meeshii ahaataba aan dugsiyada sare dugsiyada hoose meesha wax ka dhigi karaba aan cilmigayga ku saacideeyo runtii ururka ardayda Khatumo Student Union marxalado badan buu soo maray maantana wuxuu marayaa marxaladii ugu waaxnayd taasoo ah union wax la dhaho oo ah adduunka wax aad uga qaadiya runtii waxaan nahay hal far hal wadne hal raayi iyo hal maskax waxaan ku tallaabsanaa hal tallaabo waxaanina ku soconaa hal liidar gudoomiyaha ururka ardayda Soomaalida ee dalkan Uganda Cali Tooriyare iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka qoraayaasha dalkan Uganda ee Mankab Axmed Heybe oo ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadan ayaa dhankooda ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan waqtiga kuna dadaalaan waxbarashada ardaynimadu waa sheyga ugu qaalisan oo qofka
dhalinyarada ah marxaladda dhalinyarada nimo marka ku jiro muhiimadiisa noloshiisa muhiimada kale sababtoo ah marka arday Soomaali arday marka tahay wax baranaayo waxa tahay qof u wax soo baxayo wadanka u soo baxayo horumarna ka gaaray noloshiisa ka gaaray waxa ka duwan tahay qof dhalinyaro adiga kulamida oo aan wax baranin oo noloshiisa aanan ka fikirin ayaad ka duwanaanaysa marka waxaan leeyahay qof kasto dhalinyaro oo magaalada jooga Kampala waxaan ku dhiirigelinayaa waqtigi haduu heli karaayo chance inuu heli karaayo inuu wax iska bixin karaayo inuu noqdo arday ku dadaalo inuu wax barto waxaan uga faa'iideysanayaa waqtigan qaaliga caawa inaan dhalinyarada xafladda ka soo qayb gashay ardayda qalin jabinaysa marti sharafta dhamaanteed inay macnihii wax qoraan ay waqtigooda uga faa'iideystaan inay wax qoraan Soomaalidu waxay tiraahdaa waarimay sida waraaqaha haro marka waxa la qoro sidoo kale waxaan inuu ku dhiirigelinayaa wax akhriska bulshada Soomaaliyeed waxa la dhahaa bulsho wax akhrisa maaha waxaan ku dhiirigelinayaa inaa wax akhrisaan as long as wax badan akhriso ba wax badan ogaan kartaa gudoomiyaha ururka ardayda qaatuma ee dalka Uganda Shucayb Cabdullaahi oo soo xiray munaasabada ayaa hambalyo u jeediyay ardayda qalajibisa kadib wuxuu kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka mira dhaliya waxa ay barteen waxaan dhigi karaa waxbarashadu marka ay heerka soo gaadho waxay gaadhaa heerka ay nolosha ugu adag tahay waayo ardayda Soomaaliyeed ama Afrikaanka ba dhahe markay waxbarashadooda dhameystaan heerka koowaad ama heerka labaad waxay doonaan inay noqdaan taajiriin haddana uma maraan heerka taajirnimada lagu gaadho ardayda Soomaaliyeed ama Afrikaanka waxay maraan qaacido ah in ay dad kale u shaqo tagaan taasina waxay ku qaadanaysaa in ay ama heerka hamigoodii ku gaadhaan ama meesha u socdeen muddo 4 sano gaadhaysa kadibna 2 sano 3 sano hore markuu shaqaale ahaado wuxuu dhahayaa in waxaan baraynaa khasaare ahayd aan waxbarashada halka kaga hadho taana beddelkeeda waxaan leeyahay intaan noqon lahaydeen inta shaqo raadis noqon lahaydeen shaqo abuurayaal noqda munaasabadan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo loo qabto ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda xilliyada ay dhameystaan waxbarashada Abdinaasir Axmed Haaji Abdinaasir Daacad Urbaahinta SBC Kampala guud ahaan daawadayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa warkii TV ga SBC oo xilligan idinkaga imaanayay xarunta uu TV gu ku leeyahay magaalada Boosaaso warka waxaan la socodsiinayaa aniga Cabdisaaq Xasan Faraxa tan iyo warkaan warka xigeentan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa aniga dhamaan akhyaartii warkayga la qayb gashayba sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh